wadayaasha dhaqanka beelaha muqdisho ayaa ugu baaqay xildhibaanada cusub ee soomaaliya in ay doortaan hoggaamiye cusub wax ka bedeli kara dalka sida warkan aynu ugu soo diraysay wariyaheenna maxamedi maxamuud xasan kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha muqdisho ayaa waxay kaga hadlayeen marxaladda uu marayo dalka iyo xilliga kala guurka oo gabagaba ah kulankoodii kadib ayaa war saxaafadeed ay ka soo saareen waxay baaq ugu direen laamaha ammaanka ee dalka iyo musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimada dalka oo ku aadanaa in aan la qalqal gelin ammaanka caasimadda uu lagu wado in doorashadu ay ka qabsoonto war saxaafadeedkooda ayaa sidoo kale baaq loogu diray xildhibaanadii cusub ee baarlamaanka soomaaliya oo ku aadanaa in ay doortaan hogaamiye wax ka qaban karo xaaladda uu ku jiro dalka soomaaliya maanta taariikhdu tahay 13 bisha 8aad 2012 waxaa kulan xasaasa isugu yimid odayaasha muqdisho waxayna kulankaasi ugu wada hadleen qodobo ay ka mid ahaayeen nabadgelyada muqdisho musuqmaasuq lagu sheegay in uu ka jiro habka xulidda xubnaha baarlamaanka sida loo heli lahaa xasiloonidaasi in la dardargeliyo qodobka labaad dhaqanku wuxuu u haray soomaalida markii ay wax kastaba ka burbureen maanta in looga fadhiyo inay dalka ka sameeyaan ama ka saaraan kumaargaarinimada sal adagna u dhigaan dowlad buuxda ee federaali ah waxaana ugu baaqaynaa dhaqanka soomaaliyeed ee haatan ku howlan xulidda xubnaha baarlamaanka inay la yimaadaan cadaalad iyo hufnaan lagu kalsoonaan karo addambeyntii ugu baaqayaan xubnaha cusub ee baarlamaanka inay shacabka soomaaliya u soo doortaan madaxweyne hogaamiye madaxweynenimo leh aqoon iyo karti dheeraad ah sumcadna ku leh dalka soomaaliyeed xamdi maxamed xasan somali channel muqdisho